waa dhul cagaar ah doog iyo abaarba laakiin jidkan taga waxa uu maraa meelo halis ah oo gaadiidku caqabada kala kulmo halkaas igala dhacayna cirgaabo ka soo safray xilli duhuraba roob yar baa daayay maasha Allah waa ka noolahay labada gacmood ma ka jabay gaarigiina halkiis u yaala jidkan waxa la yiraahdaa tabca waxa uu isku xiraa degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag iyo deegaamada dhaca xeebta gobolka Sanaag ee biyaha badda cas oo ay ka mid tahay maydh oo aanu hadda ka nimi waxa ku yaala jidka tabca godkan gawaaridu ay ka hoostisto oo la ii sheegay ilaa 30 tallaabo inuu yahay halkii mar gaari ayaa mari kara oo iskuma dhaafi karto laba gaari wuxuuna kuba adag yahay kuwa xamuulka qaada ee dusha sare laga raro waxa dhisay oo godkan dalooliyay ee buurtan inta uu kala jeexay gumaystihii iyadoo 1940yadii la hirgeliyay laakiin xilligiisa isticmaalka dadka deegaanka waxay sheegeen in la dhaafay waxa sameeyay baa Ingiriiska baa lacagta lagu sameeyay qandaraaskana waxa qaatay Talyaani labada nin meesha ku qoran ayaa waxay yihiin Robalnilo Mudakiini labada injineer baa ahay midna qandaraas la ahaa midna farsamayaqaanka waqtigaas la sameeyay marka ilaa waqtiga ilaa maanta iyagu waxay yiraahdeen labada kun markay gaalo lama isticmaali karo laakiin waynu isticmaalnaa inagoo iyagu waxay doonayeen in dambarka wax laga bedelo mugti wadadan waxa ku yaal deegaamo dhowr ah oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley sidoo kale marka aad ku safraysid jidkan waxaad arkaysaa meelo ay ka muuqdaan aasaar taariikhi ah kuwaas oo ka mid yahay gurigan laga qoray dhagaxa gurigan waxa dhisay gumaystihii wadadan dhisayay 1940yadii xilligiisii hore wuxuu lahaa albaab sida ka muuqata odayaasha deegaankuna ay sheegeen sidoo kale faamalay raayo laha laakiin xilligan albaab ma leh waxaase jirta in ay faa'iido ku qabaan dadka deegaanku iyo xitaa socotada xilligii hore gumaystihii waxa uu u dhisay markii uu wadadan sameynayay wuxuu dhigan jiray qalabka uu kaga shaqeynayo jidkan iyadoo ay wax ka yar 1 kiiloomitir u jirto godka tabca ee gawaaridu ka hoostisto jidka tabca ee xiriiriya Ceerigaabo caasimadda gobolka Sanaag iyo magaalooyinka xeebta ah waa ku dhawaad 100 kiiloomitir oo la marayo dhul sidaas buuraley ah iyo deegaamo kale oo gubana ka hor inta aan la gaarin maydh oo xeebta ku taal Maxamed Xasan Ceerigaabo